saddex iyo tobankii Noofambar waxaa Soomaaliland looga dareeray doorashada madaxtinimada taasoo lagu dooranayo madaxweynaha shanaad ee qarankan hoggaamin lahaa. Cod bixin kadib waxaa la cumaamaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noqday madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland, inkastuu yahay madaxweynihii saddexaad ee cod shacab ku soo baxa. Haddaba xilligan la joogo, Soomaaliland baahi intee le'eg ayay u qabtaa horumar iyo isbeddel? Maxay isa yihiin caqabadaha hortaagan madaxweynahan ee uu ka dhaxlay dowladdii hore? Maxaa se laga rajaynayaa inuu madaxweynaha cusub qabto? Waa kuwan qaar ka mid ah aqoonyahanka reer Soomaaliland oo falanqeynaya arrimahaasi. Markastay dowladdu dhalato ama xukuumad cusub dadku doortaan, dadku carqaladaha xukuumadda horyaalo la filayaa inay ka gudubto. Marka carqaladaha waxaan ku sheegi karnaa qaar ka mid ah markan soo qaadano. Carqalada koobaad ee hore imaanaysa waxa weeyaan u baahan inuu xal ka sameeyo dadkii doorashadu ay kala qaybsay sidii loo midayn lahaa. Marka bulshadii kala qaybsanaanba ku timi, aragtidiiba lagu kala duwanaaday, dadka qaar meel fog ba isla gaadheen, sida dadka loo midayn karaya. Qodobka kale carqaladii maanta hortaagan waxa weeyaan noloshii dadka meesha ugu hooseysa taagan sixirbararkuu saameeyey. Carqalad kaloo dowladda sugeyso ba siday uga jawaabto bilowga ugu horreeya iyaduna carqalad kale noqonaysaa. Waxaa kale iyaduna meeshii taala nidaamkii tacliinta ama waxbarashadii oo dadku in badan dhaliilo badan ay ka jiraan. Carqalada kale hortaagan waxa weeyaan dowlad wanaagii see loo dhalinaya. Dadka dowlad wanaag bay rabaan, maamul wanaagsan bay doonayaan. Marka waa carqalado maamulkan iyo xukuumadda cusub ee Muuse Biixi uu keeni doono ay u baahan tahay in laga sii fikiro, la yidhaahdo qaab nooc ma ama sideebaan challengekan iyo caqabadan ugu gudbi karaynaa. Intaas waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca caafimaadka laftigiisa. Waxaan ognahay maanta caafimaadka dowladdu waxay ku bixisaa lacag ku dhow lacag percentage ahaan u dhigantaa 4% dhinaca caafimaadka marka laga miisaaniyo dowladda 2017-kii. Laakiin lacagtaasi sida ay saameynta ugu leedahay adeegyada bulshada iyo adeegyada caafimaadka ka mid ah bulshada wada gaadhana, dabcan waa arrin isweydiinteeda mudan. Waxaa kaloo ognahay caafimaadkeena gaar ahaan dhinaca adeegyada caafimaadka ee dowladkeena percentage badan ay ku tiirsan yihiin hay-adaha caalamiga ah oo saameyn ku yeelanaysa marka hay-adahaas ay ka baxaan. Tusaale aan soo qaadan karno istaarkii buuxa hay-adda MSF ay gacanta ku haysay. Waxaa iyaguna jira oo dareemayna biyaha laftigeeda oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah bulshada. Marka kulli madaxweynaha cusub arrimahaas hor yaala, dowladda cusub ee dhalanaysa shacabka reer Soomaaliland waxay ka filanayaan in dowlad karti iyo aqoon leh la keeno. Kadib marka dadka lagu soo xulo kartidooda iyo aqoontooda, waxay imaanaysaa waxaan la filayo dhammiyaday daba soconaya. Waxa ku ka noqonaysa waxaynu ka filanayno in sinaan iyo cadaalad aynu helo. Waxaa kaloo rabnaa in sharcigu sarreeyo oo qofku aanu sarreynin, oo sharciga iyo dowladnimadu ay qofka sharaf iyo macnaayo sameeyaan. Waxaa kaloo dowladda ka rajaynaynaa inaanay dowladdani noqonin dowlad ama reere lagu raali gelinayo. Marka waxaana wax la samayn karo filashadiina ay samayn karaan. Waxaan ka filanaa waxa weeyaan wax soo saarka waddanka inuu xoojiyo. Marka intii dibadda wax kasoo dhoobsan lahayn inuu dhiirigeliyo beeralayda. Waxa kale ka filanaa waxa weeyaan faqriga inuu yareeyo. 400% dadkii codeeyay waxay u codeeyeen xisbiga wadani. Fariinta ay diirayeenna waxay ahayd aragti ah inaan xisbiga kulmiye qabin karin waxa ayagu filayaan, taasa keentay inay codeeyeen xisbiga wadani. Waxa kale oo 10 noqon kartaa taasi madaxweynaha la doortay inuu ka faa'iideysto waxyaabaha gaarka u ah ee ah sababaha keenay dadkaasi inay codka ay siiyaan xisbigii uu la tartamay madaxweynuhu. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laga filayo maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Cusub TV, Hargeysa.